mudanayaasha la doortay ee Soomaaliland ee maanta hal sano muddadeedii ay ugu buuxdo golayaal sharciyadii saxda ahayd ku dhex jiray anaga jirnay madaxweynuhu sharciyadii saxda ahayd buu ku dhex jiray laakiin aakhirkii buu maraya waqti daayicii Soomaaliland maqal ciyaaraha waqti daayicii buu maraya waxaan aad iyo aad uga xuna tacsiir ka diraya dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay kuwii nafahooda ku waayay waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intii ay ehelkood ahaayeen dadkii dhaawacu ka soo gaadhayna waxaan u dirayaa waxa weeye naxariis baan ilaahay weydiinayaa inuu ilaahay caafiyo waxaan aad uga xumahay oo wax aan la aqbali karina wax la qaadan karina wax damiirka ku xuma in maanta inagoo qarniga joogna inagoo waxa weeye dimuqraadiyad sheeganayna inagoo oo hanaankii xisbiyada u gudubnay inagoo oo afkaarta iyo waxa weeye aan qori naga dhaxay inay afkaar iyo aragtiyo isweydaarsan karayna in maanta waxa weeye ay taladu noqotay in cudud iyo qori dadka loo adeegsado waxa weeye waa ayaan daro waa nasiib daro waxayna dhaawac ku tahay dowladnimadii qaangaarka ahayd ee 2030 aynu sheeganaynay waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aad ugu foolxun waxaa kaloo ceeba qodobka 2-3aad ee dastuurka ayaa muwaadin kasta oo Soomaaliland u damaanad qaaday xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo bananbaxa marka waxyaabaha aadka imika suuqa ugu batay ee difaaca dowladdu ka gashay waxaa ka mid ah aragtida ah xeer nabadgelyaa jiro 2010 la yidhahdaa waa aragti ku dhisan baadil ku dhisan haddii aad aragto brincibal sharci mabda' dastuuri oo qodob tilmaamay qodob dastuur tilmaamay laguma burburin karo lagumana qaydi karo xeer gole ka soo baxa waa tii waxa weeye wax ku wada lahayn dastuurku wax golaha kaliya xaq u leeyima waa waxay naftida ka dhibatay saxaafadu xitaa ka dhibatay intooday qaangaarka ahayd marka xaqaad lahayd in waxa weeye la duusiyo sharcan iyo caqlanba waxa weeye wax xaaraana wey dowladda in lagu wargeliyo inuu banaanbax dhacayo oo ay la socoto wax aan ahaynoo fargelina ma waxa weeye waa ceeb wey ma jabin karaan waa dastuur jabin muwaadin iska dhaaf qaar siyaasiye dadka kala duwan ee arag saxaafadda banaanbixi karta oo maalinta saxaafadda odhan karta oo banaanbax tacadiyo ay arkeen ka mudaharaadi kara ururada bulshada nooc walba ka mudaharaadi kara siyaasaduna waxay ka tahay waa factor ka mid a waxaa waxa weeye aragtida laga dhiibanaya marka waxa weeye aragtidaasi waxayd aragti aan waxa weeye caqli saliima ka soo bixin booliskeen waxaynu aragnaa boolisku marka laga hadlayo ee la faanayo oo inaga tv-da ka daawana booliska rabshadaha ka hortaga iyadoo waxa weeye layna tusayo maalmaha la xusayo maalmaha booliska waxaa la tusaa boolis la unkay la tababaray rabshadaha ka hortaga rabshadaha laga hortagay ma dadka xabad lala dhacaana maaha sax maaha markaataas waxa weeye booliskii dadka lagu dhisay ee layidhi rabshad bay ka hortagaan qof mudaharaadaya oo ummad meel iskugu timi mid khaldanna uu ku jira mid saxanna uu ku jira mid dhagax tuurayana uu ku jira marka dee xitaa mabdi'iyan haddii askariga inan yaroo maskiin ahoo 12 jirii dhagax ku dhufto maxamed buu ku dhufanayaana maaha waxaa la doonayaa booliskii rabshadaha ka hortagayay la sheegayay dee inay shaqeeyaan bay ahayd oo waxa weeye cidda waxa weeye faldembiyad samaynaysa cidda dhagax tuuraysa iyagaa qaban lahaa ama ha ka qaadan ama ha idhaanay laakiin justification u noqon mayso dhiigga ummaddana lagu banaysan maayo dhagax bay ku dhacay marka aad iyo aad baan arrinkaa ugu xumahay waxa kaloo aan aad iyo aad maanta waxa weeye in halkan ka hadlo isoo taagay qodobka 49aad ee dastuurka wuxuu tilmaamayaa dhowrsoonaanta mudanaha xasaanadda mudanaha iyo dhowrsoonaantiisa waxyaabaha mudanaha qaabka loola macaamilayo waxa weeye waa arrin dastuuri ah oo waxa weeye 3 farqadood oo qodobkaasi tilmaamay waxaa nasiib dara ah oo aan waxa weeye jananka booliskana ka maqlay madaxweynuhuna ku adkeeyey in si jees-jees ah inaan arkayay iyagoo waxa weeye mudanuhu waa kaaso hadduu waxa weeye waa la qabanaya xasaanad ku wada ducoon maayo waxa weye waa sharciga iyo dhanka kale laga akhriyo
sharciigu oo dhanka kale laga akhriyo weey sharciigu saxda ka sima mudanayaasha la doortay ee Soomaaliland ee maanta hal sano muddadeedii ay ugu buuxdo golayaal sharciyadii saxda ahayd ku dhex jiray naga jiray madaxweynuhu sharciyadii saxda ahayd buu ku dhex jiray laakiin aakhirkii buu maraya waqti daayici Soomaaliland maqal ciyaaraha waqti daayici buu maraya marka waxa weeye arrinkaasna waa weeye immunity-ga dastuurka xildhibaanada siiyay wixii ka hor imanaya afna waxa weeye waxa uu sharci jabin weeye waa dastuur jabin waa dastuur jabin saxna ma noqonaysaa in markii dadkii la soo dhameeyo in mudanayaashi la soo gaadheena waa arrin aan naasib ahayn waxaan maanta madaxweynaha u soo jeedinayaa taladii u dambeysay mudan madaxweyne adigoo madaxweynaha qaranka adigoo head of state-kii adigoo oo waxa weeye madaxii xukuumadda odaynimadii qarankii gudna ku dheertahay madaxweynaha dalka deji odaynimada lagaaga baahan yahay 82kii mirri aad hadashay waxa weeye bulshadii Soomaaliland calaamad ku abuurtay marka waxaan ahay madaxweynaha dalka deji odaye anigu mabda'aygii xildhibaanimo iyo moralkii qofka wanaagsan ayaan ku hadlayaa halka kaga hadlayaa wadanina ma yihi u ciidna ma yihi kuwii barnaamijyana ma yihi laakiin muwaadiniinta waa kuwiina doortay weeye inta cadi loo geysteena waxa weeye beri ka maalin baa waxa weeye dhegta cali kala hadla abdu salaam odhan nin walba waxa weeye cadaalad daradu haddii aad dugsato dulmiga haddii aad dugsato beri buu ku imanaya marka waxa weeyaan beri toola marka dulmi ku imaado hiliyaad waa indii madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa madaxweyne talada tala ugu noqo odaynimadaadii qaranka waxa weeye ku soo noqo waxa weeye taladu maanta halka ay maraysaa waxa weeye hadday sii socoto waxaa laga yaabaa inay sii xumaato laga yaabaa marka anigu taladaasaan waxa weeye madaxweynahan uu soo jeedin lahaa aad iyo aad baana waxa weeye tacsida aan la wadaagay mudanayaasha iyo waxa weeye dadkii shacabka ahaa iyo eheladoodii khaasatan dadkii dadkoodii waxyeelo soo gaadhay waxaan halkan iyagana aan ilaawin oo aan waxa weeye caafimaad u rajaynaya oo damiirkaygu siinaya wixii ciidan booliis ay waxyeelo kasoo gaadhay iyagana haddii ciidan booliis ay waxyeelo soo gaadhay iyagana caafimaad ma rajaynaya waxa iyagu waa muwaadiniin waxa dalku laga xaqaldaa laga xumeeya waa madaxda weeye askariga waxaa laga yaabaa inaan askarigaasi waxa weeye sharciga loo sheegin amar uun la dul dhigay isaguba inuu cadilayay baa laga yaabaa marka aad iyo aad baan arkaana waxa weeye iyagana caafimaad baan u rajaynayaa waxaa rajaynayaa dalku in waxa weeye nabaddiisa laga shaqeeyo in waxa weeye hadduu alla ka dhigo wadahadalku aan wadahadalno waan heshiino baan layahay aan wadahadalno waan heshiino xabadii xal maaha.